iyo amiiro ka tirsan kooxda ururka al-shabaab oo gebi ahaanba iska dhiibay degmada wisil oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo katirsan xooga dalka soomaaliya dhinaca kalenah kocdoon xoogan ayaa gebi ahaanbaah gabagaba marayo kaasi oo maalmihii ugu dambeysayba ka socday gobolada galmudug iyo madaxweynaha maamulka galmudug oo war la yaab leh kasoo saaray qabsashada degmada xareer dheere iyo waxay oga dhigan tahay maamulka galmudug ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhinaca kalena dowladda federaalka soomaaliya ayaa gebi ahaanba war farxadleh kasoo saartay kacdoonka ka curtay dalka iyaga oo sheegay inuu gebageba yahay wejigii koowaad ee kacdoonka lagaga xoreynaya ururka al-shabaab gobolada galmudug maamulka hirshabeelle iyo weliba sidoo kale guud ahaanba goboladah markaasi inta badan uu kacdoonku ka curtay waxaana dhanka kale dowladda federaalk soomaaliya ay sheegtay qorshaha wejiga labaad ee dib u xoreynta dalka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliyan wuxuu raaligelin yaab leh siiyey madaxweyne cabdicasiis laftegareen oo maalmihii ugu dambeysayba xurguf siyaasadeed oo markaasi taabatay meelo badan gebi ahaanba ay u dhexaysay madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya mudane xasan sheeh maxamuud iyo weliba cabdicasiis laftgareen hadaba madaxweynha jamhuuriyda federaalk soomaaliya raaligelin noocee ah ayuu siiyey madaxweyne cabdicasiis laftagareen oo gebi ahaanba ka guuleystay siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa iyo weliba dowlada federaalksomaliaib و قادة اللابوين جابله ومرك أسيم مذهوين حسن شق محمود خذبتين إنه قبي أهم برا الجيلين كبحيو وح ونحمري ور يا عبد عسیس لفتقرين يا إيه مذهوين عبد عسیس لفتقرين جران وهذا العجيب وكجديه شركة دبليو شيسين تامملك كونفرج البارد هذا الكنيج قبي أهم متكي قضي متك وقصة ماين تبناه سنة در محوها يا صدق هذا هو هذا عبد عسیس لفتقرين جران dhinaca kalena kacdoon xoogan ayaa mar labaad ka curtay magaalada laascanoodee xarunta gobolka sool iyadoo maalin ka hor ay dadka deegaanka shaaciyeen inay bilaabayaan kacdoon loogu magacdaray kacdoonka buluuga ah kaasi oo looga soo horjeedo maamulka somalilan islamarkaana calanka soomaaliya gebi ahaanbaa dadku ay kusoo labisanayaan sidoo kalena dariiqyada iyo weliba magaalooyinka markaasi gobolada ac c laga taagi doono meel kasta iyo weliba sidoo kale bar kasta iyo weliba wadooyinka markaasi ay isticmaalaan kadoonka buluuga ah ayaa gebi ahaanba maamulka somalilan ku noqday markaasi dhimbil daba iyadoo weliba la arkaya ciidamada maamulka somalilan oo kusoo qulqulaya magaalooyinka waaweyn iyo weliba deegaanada markaasi sida xoogan ay uga socdaan kacdoonka buluuga ah ee markaasi lagu taageerayo midnimada iyo weliba sidoo kale dowladnimada dalka smli guudahaan daawadaaal qodobadaas iyo waliba kuwo kale oo xasaasia ayaan halkan idinkula wadaagi doona hdii ataa markaai ku warisay si shargareeb banaamijka oo la wadaag asxaabtaadakalsifaan u helo asxaab wanaagsa oo idinko kaleeta aynu ka horeyna ee shabaabkii ku godoonsanaa gobolada galmudug ayaa bilaabay inay kooxkoox iyo weliba raxan raxan iskugu soo dhiibaan ciidamada dawladda federaalk soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo gebi ahaanba u suurta gashay inay magaalooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba deegaanadii markaasi ururku ay ku dhuumaalaysanayaan howr iyo tobankii sane ee ugu dambeysayba gacanta lagaga dhigay afar bilood ka hor ayay ahayd markii gobolka hiiraan uu ka curtay kacdoon loogu magacdaray markaasi kacdoonka dib uxoreynta iyo weliba la dagaalanka kooxaha khawaariijta kaasi oo gebi ahaanba markii dambena dowlada federaalk soomaaliya ay taageertay isla markaana ay ku fadisay dhammaanba gobolada markaasi ku hareereysan caasimada dalka soomaliya waxayna kacdoonkaasi gebi ahaanba suurtogeliyey in gobolada hirshabeelle intooda badan gebi ahaanba laga saaro ururka argagixisadaa-habaab iyo weliba hiiraan ayaana gebi ahaanba u suurto gashay in dowladda federaalka soomaaliya ay gacanta ku dhigto iyadoo weliba gobolada galmudugna intooda badan gebi ahaanba ay ka wadeen dowladda federaalka ee somaaliya iyo dadka deegaanka kacdoon xoogan oo markaasi lagu cehibtarayo kooxaa argagixisada al-shabaab si kastaba gobolka galguduud ayaa isaguna noqday markaasi gobolka ee markaasi <muchas> saddexaad ee laga xoreeyey ururka argagixisyada al-shabaab waana arinta suurtogelisay in kacdoonku uu u jihaysto gobolada mudug sida <muchas> markaa gobolamudug oo asagu haatan aan ognahay in magaalada ugu saameynta badan islamarkaana ururku ay gacanta ku hayeen dhowr iyo tobanka sano islamarkaana ahayd magaalo xeebeed markaasi qani ku ah isku socodka iyo weliba sidoo kaleeto in ururka ashabaab ay halkaasi kala soo degaan hob iyo weliba sidoo kale dhaqaale aad u tira عيدا مدى دولة فدرالك سوماليا يددك ديغانكو ايو جهستان سيفاي قبيا هان باقا عان تاوغو ديغان مغالا داسي كدب غباشة ده مغالا داسي هادا باها اروكال شباب محايب بلابين اياد ان اوغنهي ان اروكال شباب اي اوفر حدين لانكا هودكا يولي باها عاسي مدى دلك دا سوماليا ayaa haddana ciidamada dawladda federaalk soomaaliya waxay maanta xaqiijiyeen in amiirro ka tirsan ururka al-shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dawladda federaalka soomaaliya qaybtooda ku sugan degmada wesiil waxaana isa soo taraya ururka a-shabaab halqalowooda iyo weliba sidoo kaleeto qaybo ka tirsan kooxaha ururkaasi oo markaasi isku dhiibaya ciidamada dwlada federaalka soomaaliya shalay ayay ahayd markii mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda federaalka soomaaliya u sheegay in ururka al-shabaab ay usoo jabeen magaalada muqdisho isla markaana khatar amnio xoogan ay magaalada soo wajahday waxaase isa soo taraya jabka ururka al-shabaab iyo weliba isdhiibitaankooda ayadoo weliba aanu arkaynay qaar ka mida xildhibaanada dowladda federaalk soomaaliya oo ka hadlaya haddiiba ay suurto gasho inay amiirra isa soo dhiibaan waxa dowlada federaalk soomaaliya uga qorshayso ayagoo qaar kamid a xildhibaanadu gebi ahaanba taageereen in haddii amiirada ugu sarreeya ururka al-shabaab ay isku dhiibaan dowlada federaalk soomaaliya gebi ahaanba aan wax dembiga loo raacanayn islamarkaana ay ka mid noqon doonaan دولة الفدرالك السوماليس لما كان لغوة شرف دون حلالك وغسل رئيس أيها سوقاتي وسوقاتي شيخ أو منصور يقول بقار كم ذا مسؤولين تغوص رئيس دولة الفدرالك السومالي

oo la daaladhacayo xaalada adag iyo weliba sidoo kaleeto in ururka al-shabaab ay kusoo qaxayaan goboladaasi dhinaca kalena waxaa dowlada federaalkee soomaaliya ay sheegtay in shabaabkii ugu badnaa ay ka tilaabeen xadka u dhexeeya maamulka puntland iyo weliba galmudug sidoo kaleetana ay u tilaabeen dhanka maamulka somalilan mid ka mid a culimada soomaaliyeed ayaa sheegay in maamulka somalilan ay haatan wajihi karaan xaalada aad u adagoo amni iyadoo weliba arintaasi uu markaasi tusaale usoo qaatay in uurka al-shabaab ay ku adkaatay inay u tilaabaan dhanka dowladda deegaanka soomaalida meesha kelinta ee uurka al-shabaab ay aadi karaanna ay tahay maamulka somalilan oo si diirran loogu soo dhaweyn doono dhinaca kalena dawladda federaalke soomaaliya tallaabooyinkan iyo weliba warkan farxadda leh ee ay soo saartee ku saabsan in wejiga labaad ee kacdoonka ka dhanka ururka al-shabaab uu bilaaban doona ayaa dad aad u tira badan ay soo dhoweeyeen ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreeyo maamulka koonfur galbeed oo iyagu haatan u diyaar garoobay sidii gebi ahaanba ay gacmaha y isku qabsan lahayeen isla markaana ula dagaalami lahaayeen ururka argagixisada ee al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo ka hadlay shirka dib u heshiisiinta maamulka koonfur galbeed ayaa sheegay inu wejiga labaad ee kacdoonka ka dhanka uururka al-shabaab uu ka bilaaban doono xadka u dhexeeya maamulka koonfur galbeed iyo dowladda deegaanka soomaalida sidoo kaleetana markaasi loo kaxayn doono ilaa iyo badda hindi halkaasi oo gebi ahaanba lagu soo afjari doono meydadka iyo weliba sidoo kaleeto kooxaha khawaariijta ee markaasi meydnoolayaasha ay la dagaalamayo dadka shacabka iyo weliba ciidamada xoogga dalka soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha jamhuuryada federaalk ee soomaaliya ayaa raaligelin yaable ka bixiyey hadallo maalmihii ugu dambeysayba u jeedinayey madaxweynaha maamulka koonfur galbeed isagoo arintaasina markaasi marar badan madaxweynaha jamhuuda federaalk soomaaliya lagu tilmaamay inuu dabada ka riixayo kacdoonka iyo weliba abaabulka xoogan ee mucaarad ee ka dhanka cabdicasiis lafta gareen iyo xukuumadiisa sikastaba xaalada ayaaad moodaa inay gebi ahaanba tahay mid markaasi sii cakirmayso iyadoo weliba shirka diboheshiisiinta ee magaalada baydhabo u galay jawi xasaasiya madaxweyne cabdicasiis lafta gareen oo shirkaasi ka hadlayna waxauu sheegay in markaasi xaalada mucaaradka maamulka koonfur galbeed iyo maamulkiisu ay tahay markaasi nin laba nin oo markaasi timola-aana oo ku dagaalamaya shanlo arrintaasi uu ku saleeyey in maamulka koonfur galbeed gebi ahaanba uu yahay mid kala maqan islamarkaana ay inta badan gacanta ku hayaan ururka al-shabaab taasina ay tahay tusaalaha rasmiga ee markaasi madaxda mucaaradka ah ay haatan ee ku imaan karaan deegaanadooda islamarkaana ay uga xoreyn karaan ururka argagixisada al-shabaab hadalkan ayaa noqday hadal markaasi saameyn leh islamarkaana noqday hadal taariikhi ah oo markaasi xaalada dhan e ee dalka soomaaliya ka jirtae qabyaalada iyo weliba sidoo kaleeto in siyaasadan laysku haysto ay tahay laba nin oo markaasi tima la-aana oo ku dagaalamayo shanlo sidoo kaleetana waxay ku shanleeyaanba gebi ahaanba aan haysanin hadalkan ayaana noqday hadal taariikhi a oo markaasi la diwaan geliyey aauaaayoaehadalkii ugu saameynta badnaa oo markaasi uu ku hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeyo dalka soomaaliya ee dhinaca kalena shirkan dib u heshiisiinta maamulka koonfur galbeed ayaa isaguna maraya marxalado kala duwan iyadoo weliba cabdicasiis laftagale dhankiisa uu raaligelin ka bixiyey ciidamadiisa weerarka ku qaaday xubnihii mucaaradka ah ee markaasi magaalada baydhabo ka bilaabay abaabulka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah maamulkiisa

dhowriyo tobankii sane ugu dambeysay kacdoonkii ka curtay magaalaa laascanood ayaa wejiyo kala duwan yeesayawlibawjiga markaasi ugu dambeeyey loo bixiyey wejigamarkaakadonabgkaaogiaaba ka curtay gaa lamarkaana la arkayo shacab aad u tira badan iyo waliba mas-uuliyiin salaadiin iyo waliba cuuqaasha iyo waxgaradka iyo guud ahaanba markaasi aqonyahanka maamulada gobolka acc ama maamulka gaabaabilaabay gebi ahaan ba ay soraan calanka buluga taasiyo gebi ahaan ba dhimbildaba ku noqotay maamulka somalilan oo iyagu markaasi iskudayey sidii ay ku xalin layn isla markaana xaalmarin a uga bixin laayeen dilalkii iyo wlibaxasuuqiay ka wadeen gubgbgah iyo wliba shirar markaasi ay wadeen salaadiinta iyo weliba garaadyada markaasi beelaha dhulbahantiya guud ahaanba beelaha ku dhaqan gobolada acc ayaa gebi ahaanba waxaa taageeray garaadka guud ee markaasi beelaha dega goboladac amagaalada laascanood islamarkaana ku baaqay in la dagaalamo inta uu hal nafar ka noolyahay dadka ku dhaqan goboladac ana iska dhiciyaan cadowga banaystay daadinta dhiiga ummada soomaaliyeed isla markaana ku hawlan kalageynta iyo waliba sidoo kaleeto inuu isku diro shacabka soomaaliyeed ee midaysan si kastaba xaalada ayaaad moodaa ina kasii darayso iyadoo ciidamada snm ee jabhada ee ka amar qaata musabiixina lagu soo daadguraynayay dhammaanba deegaanada ay kusugan yihiinc akai hubaysan ee kasoo horjeedo nidaamka muuse biixi iyo guudahaanba maamulka somalilan si kastaba xaaladan cakiran dowlada federaalk somaalia il xiigan tallaabooyinkii looga baahnaa ma aysan qaadin marka laga reebo maamulka puntland oo ayagu u diyaarsan heegana geliye ciidamadooda sidai gebi ahaanba y ku difaacilaayeen shacbiga dulman ee ku dhaqan gobolada cc da waxyaabaha kasoo kordhana qaybaadambeee wararkeena ayaan idinkusoo gudbin doonatny kulanti dambena waxaanidinka tegaa sidaasiyo ammaan